ciidamo ka tirsan kuwa dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa midowga Afrika ee ADMIS ayaa waxa ay howlgallo xoogan ay ka bilaabeen duuleedka deegaanka Ceelbaraf halkaas oo dhawaan weerar qorsheysan ay ku qaadeen Al-Shabaab kulana wareegeen saldhig ay ciidamada ADMIS ay ku leeyihiin halka ciidamada oo wata gaadiidka dagaal iyo hubkan culculus ayaa ku sugan inta u dhaxeysa deegaanka Ceelbaraf iyo sidoo kaleeto Miirtuugo ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaana la sheegayaa inay sameynayaan howlgallo ugu jira baaritaano iyo sidoo kale miina baaris dad ku sugan deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa raadiya Higgs ee magaalada Muqdisho waxa ay u sheegeen in ay soo wajahday cabsi la xiriirta in dushooda lagu dul dagaalamo oo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa ADMIS iyo Al-Shabaab ay ku dul dagaalamaan maadaama weli qayb ka mid ah deegaanka ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa talaadadii toddobaadkani waxa ay weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen xerada ciidamada ADMIS ee deegaanka Ceelbaraf waxaana weerarkaasi lagu dilay ciidamo fara badan oo ka tirsan ciidamada Burundi ee howlgalka ADMIS waxaana Al-Shabaab ay sheegteen in ay ku dileen 173 askari oo ka tirsan ciidamada Burundi halka ay ku qafaasheen ciidamo kale iyo gaadiidka dagaal ee ay leeyihiin ciidamada ADMIS ee ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe khaasatan deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale sargaal la hadlay wakaaladda wararka ee AFP ayaa waxa uu sheegay in 30 askari oo ka tirsan ciidamada Burundi weerarkaasi looga dilay halka 22 kalena ay ku dhaawacmeen weerarka sidoo kalena 10 askari oo ka tirsan ciidamada Burundi lagu qafaashay. Ilaa iyo hadda waxaa socda howlgallada lagu xaqiijinaya amniga deegaankii ay dhowaan ku dagaalameen Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada midowga Afrika ee ADMIS iyo ciidamada dowladda oo isku dhinaca waxaana marba marka ka dambeysa soo baxaysa cambaareynta ay wadamada caalamka ay u jeedinayaan weerarkii ka dhacay deegaanka Ceelbaraf.